waxaan rabaa inaan naftayda iyo tiinnama u tilmaamo ama aan xasuusiyo sifaat ku lahaa ama qayb ka mid a sifaat ku lahaa mid ilaahay ku ifiyey mugdiyooyin badan oo jiray, hanuun xagga ilaahay laga soo diray ah loona soo diray insaankan, insaankaasoo dhunsanaa, kaasoo ilaahay ku badbaadiyey nuurkaa ilaahay uu soo diray. ilaahay oo uga badbaadiyey dhulumaad ama mugdiyaal tiro badan iyo halaag, ilaahayna uu ku badbaadiyey insaanka koonkan ku nool waa nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam oon ognahay meesha uu nooga yaallo, ayaan rabnaa sifaadkiisa qayb ka mid ah inaynu isku tilmaanno. noloshii rasuulka ilaahay calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd beejij ka kooban dadaal iyo raganimo si uu badbaadiyo basharkan iyo bini-aadankan. tusaalena wuxuu ahaa nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam runta iyo naxariista iyo samafalka. siiradiisa iyo dhaqankiisu mid saraayay ahayd, kuna suntan akhlaaq wanaagsan iyo hagaajinta la dhaqanka makhluuqa iyo insaanka, iyo hagaajinta la dhaqanka allaha khaaliqa ah tabaaraka wa tacaala, mid ku suntan bay ahayd, taasoo ku dul socota kitaabka ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. wa innaka la calaa khuluqin cadiim, sida ilaahay uu yidhi tabaaraka wa tacaala. waxaa la rabaa qofka muslimka inuu garto aniga iyo adiga dhammaanteen akhlaaqdii wanaagsanayd iyo hanuunkii iyo dabeecaddii dabacsanayd oo ku dhisnayd, yacni dhinac kasta nolosha markii laga fiiriyo wanaag, inaynu ogaano ee nebi maxamed ku sugnaa si aan ugu dayano, si aan dhaqankiisii wanaagsanaa u qaadanno, si aan ugu hanuunno oo uga dhimbil qaadanno nuurkiisii calayhi salaatu wasalaam. akhlaaqa dhigana akhlaaqdiisi zamankaanu ay badatay iyo waqtigaanu ay badatay fitanka iyo sharka iyo bidcooyinka ay bateen, taana waxay ku imaatay dadkaasoo ka tegay ku camalfalka kitaabkaas nolol kasta ka warramaya iyo sunnadii nebigooda maxamed calayhi salaatu wasalaam ee kitaabka waxa uu ka warramayay hirgeliyey sala allahu calayhi wasalam, ama dadkaasoo jahligii iyo juhaashu ay ku bateen. zaman noocaas aynu nool nahay, ama culimmadii in badan oo ka mid a isla wen yihiin, wayna rasuulkaasi sharafta badan baraan dadka ay iskala wen yihiin ama ayse waqtiba u haynba mashquuleen, madaxdiina sidoo kale oo ah saban layska cabsi gelinaya in lagu daydo nebi maxamed sunnadiisana la qaato. qofkii sunnadiisa ku qaato ku dhaqmana tuham iyo been abuur la dul saarayo. zaman aynu loo nahay dadkii adduunyo fuulay, adduunyo cayrsanaya, adduunyada macaankeedii iyo shahawaadkeedii bay ku qarqoomeen oo dhex galeen, idan way hilmaameen ama way ishilmaansiiyeen hadalka ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. walla buu ilaahay leeyahay, waxa aynu kugu sugan dadyow haddaad xaqiiqo rabtaan nebigeenna muxamed calayhi salaatu wasalaam ku dayasho iyo raacitaan wanaagsan. liman kaana yarju llaaha walyowma alaakhir, qofka ilaahay iyo aakhire rajaynaya nebi maxamed inuu ku daydo ayaa u roob. wadakara allaha kahiira, dikriga ilaahayna doonaya ama ilaahay in badan xusaya. dadkaasi adduunyada cayrsanaya ishilmaansiiyey nebiga muxamed calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisaas quruxda badan dhinac kasta nolosha markii laga fiiriyo, waxay ishilmaansiiyeen ama ay hilmaameen hadalka ilaahay uu leeyahay. qul, rasuulka ilaahay oo dadka waxaad u sheegtaa, jin iyo inshi waxaad u sheegtaa, in kuntum tuxibuuna allah, ilaahay haddaad jeceshihiin oo dhab idinka tahay, fattabicuunii, nebi maxamed soo raaca, yuxbibkum allah, ilaahay baa idin jeclaanaya. jacaylka rasuulka ilaahay la jeclaada waa jacaylka ilaahay meesha lagu kasbanayo. wayakfir lakum dunuubakum, dembi dhaafnaad ku helaysaa, wallahu ghafuurun raxiim. dadkaasi waxay ishilmaansiiyeen ama ay hilmaameen hadalka ilaahay uu leeyahay tabaaraka wa tacaala: falyaxdari alladiina yukhaalifuuna can amri, ha iska jireen hana iska ilaaliyeen ha ka digtoonaadeen kuwa khilaafaya amarka rasuulka, an tusiibahum fitna, fitna inay ku dhacdo, waa digitaan iskamaba ilaalin karaanba, waynagu dhacday.
فتنة إن كل عذاب أو يصيبهم عذاب أليم أما عذاب آدو درن أو حلمانسيين إنه كل عوا هيسك إلى عليه النبي قال محمد عليه الصلاة والسلام أسيد الله هو ورحمة يا ربنا إنا نحسوس إنه غيب كم ده صفات كيسي سئ نلاش نوجو إفتهميسه نلال أي نكون الله مانتي تاسوك تلماميسا هذا واحد تلماميسه يرانت أخلاق ده نوجو يراتي dadku iyo kala aar goosanaya dadku iyo isximinaya isxaqiraya ayagoo muslima oo la ilaaha illallah ku haya muhammadur rasuulullah ku haya ee nabigaasi raacsan ay buqnaha isgoynayaan oo isdilayaan oo isxaqiraya oo isfogaynaya oo isceebaynaya oo isfadeexaynaya waqti noocaas aan ku noolnay waxaan rabaa marka naftayda iyo tiinaba inaynu dhahno akhlaaqda xun iska deyno akhlaaqdan wanaagsan qofkan ku sifoobo nabi maxamed akhlaaqdiisan raacno kala yaanu ku sifowne akhlaaqdi nabi maxamed haday guriga noqoto haday suuqa noqoto haday noqoto siyaasada haday noqoto arimaha nolosha dhamaan kala ya siiradiisa carafta badan aynu isku carfinne soo yaa dhamaantiin iska daya dunyadan abu hurayra kuwa wuxuu arkay suuqa isku haysta markaasuu yiri warkaalaya masaajidka waxaa lagu qaybsanayaa lagu qaybinayaa dhaxalkii rasuulka ilaahay kaalay xoolay u qaateen marka way soo yaaceen waxay arkeen xalqooyin halka xadiis xagga qur'aan xagga iswaanin awey bay dheen abu hureyra waxay la qaybsanayay oo rasuulka ilaahay diintaanu ka dhintay ee laga dhaxlay waatana ma xoolaa awal rajaynaysay dhaxalkii rasuulka aynu wada soo wada aqrinay oo sifaadkiisii salallahu calayhi wasalam bal u fiirsada walaalayaal nebiyaasha dhammaan ee nebi maxamed ka horreeyey tiraday doonaan ha la ekaadeen boqol iyo labaatan iyo dhowr kun ha ahaadeen ilaahay qur-aanku markuu ka warramayo dhexdooda magac ciise ayuu ugu sheegay nebi kasta aadam hadday noqoto yaa aadam buu leeyahy nuux hadday noqoto sidoo kale idriis hadday noqoto hadday noqoto huud saalix muuse ciise laakiin nebi maxamed marka imaato sharafta iyo darajadu siiyey buu ugu yeeraa ilaah yaa ayuha annabiyu yaa ayuha arasuul buleya laakiin magaciisa markuu ilaahay sheegayo muxammed oo afar jeer qur-aanka lagu sheegay darajadiisana waa la socdaa muxammadun rasuulullah baa la leeyahy magaciisa kaleo axmedna waa la sheegay isagoo laga khabrayo towraad wixii ku qornaa laga warramay isagoo laga khabrayo wixii ku qornaa injiil inuu axmedna la yihahdo sala allahu calayhi wasalam idan nebi maxamed ilaahay siduu u jecel yahay magaciisa uguma yeerin qur-aanka dhexdiisa yaa muxammed ma dhihin yaa axmed ma dhihin laakiin darajada uu siiyey ee rasuulnimo ah ee nebinimo ah ayuu ugu yeeray jacaylow jeceliya dartiis baynamaa nebiyaashii kale magacyadooda ugu yeerayo bal ilaahay tabaaraka watacaala gaalada quraysh iyo gaaladii kaleba markay nebiga la hadlayaan hadalkoodii ayaa muxamed leeyihiin qur-aanka ilaahay kuma sheegin laakiin asaaliib kaloo isticmaalay baynamaa nebiyaasha dadkoodii hore iyo nebiyaasha hore dadkooda markay la hadlayaan ay leeyihiin yaa nuux yaa huud sida ay u dhaheen oo ilaahay noo sheegay magacii uu soo qaadanayay laakiin nebi maxamed markay la hadlayaan gaaladii quraysheed tabtee ku dhaheen iyo magacii uu isticmaalay ilaahay uma isticmaalay asaaliib kaloo ka wanaagsan ayuu isticmaalay waa nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam sala allahu calayhi wasalam haddaynu walle akhlaaqdiisa in badan ku sifoobi lahayn nolosheennan ciriiriga iyo murugtan ku jirta ma ku jirteen ismaandhaafkan ma jireen laakiin waa hilmaan sifaadkiisii ila dhegaysta sifaadka nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam sifooyinkiisii wanaagsanaa aadaabtiisii iyo tawaaduciisii dharkaysii iyo wuxuu xiran jiray iyo sidau xiran jiray cuntada uu jeclaa sidau u cuni jiray cabitaankii uu jeclaa iyo sidau u cabbi jiray sidau u seexan jiray salaaddiisu qaabkay ahay cibaadooyinkiisa dhammaan siday ahay siduu u fariisan jiray siduu u hadli jiray sida uu u socon jiray aadaabtuu kula dhaqmayo ehelkiisa iyo gurigiisa aadaabtuu kula dhaqmayo asxaabtiisa iyo dadka kale aadaabtuu kula dhaqmayo wafdiyaasha uu imaanayo aadaabtuu kula dhaqmayo muslimiinta kuwooda guud ahaan iyo kuwooda maaragtay khaaskaaba kuwa gaalada aadaabtu kula dhaqmi jiray aynu baranay sifaadkiisa iyo abuuristiisii siduu abuurnaa nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa midka dadka ugu weji qurxsan ayuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam uguna akhlaaq wanaagsan ma ahayn nebi maxamed mid dheer mid gaabanna ma ahayn dheeraantu waxay tilmaantaa xoogaa maangaabnimo gaabniduna waxay tilmaantaa xoogaa degdegnimo
لوضب رسول كلا إيماهن عليه الصلاة والسلام بل دحدحات بها عليه الصلاة والسلام وحوها مدقر به سوي كلفقه رأي دسانيه بريها وادا ركتين هي هبل قربه سوي دسي شركي سوي دسي نبي محمد إلهي باو أبو ري وقيمها آسيي رسولك عليه الصلاة والسلام مدحي سماهن مدحير ماهن صلى الله عليه وسلم قعمه سماهن قعم يرير لغيه سماهن لغي يرير ماهن صلى الله عليه وسلم تمهيس قربه قارين صلى الله عليه وآله وسلم علي وحو ليه النبي محمد مركو سعون ايوه ساسو سعون شري هوري هوري قف قدال قدال سعودا مقابي ماهن هوري هوري كأنما ميل كرأي تاق ينكسو دقان ديقا ينمد مركو النبي محمد سعون ايوه عليه الصلاة والسلام سعود كالنبي محمد خير وخلق الله يبالغو تلمام ايوه عليه الصلاة والسلام ولذلك البراء من عازم حليه ولقي روحنا ما أرق هرينا وما أرق دبنا وما أرق والنبي محمد كقرح بضن وكذب عسن صلى الله عليه وسلم نبي محمد عليه الصلاة والسلام تميه سوى مذوباين صلى الله عليه وسلم انديه سوى حيهان سيدي اندالك اندكولي أوكالي مذوبين صلى الله عليه وسلم قرح ذا كم وقت صلى الله عليه وسلم لنعك استمرك الله في ريو رسولك عليه الصلاة والسلام مركو فرح سنياي وچيكي سائفة وچيكي سالغة ديريما قرح صلى الله عليه وسلم قرح ديراد إلهي باسدا وأبوري أبوريس يا أخلاق با قفك غوان أكسن مجره وحال لغو قرنجر النبي محمد إنو هل كم رأيو عرفتي سا قفكو سو عرفت جرتي إني صحابة النبي محمد وحي دريمي جرين النبي بغا ميلاهن كدو يوم رأيو عرفتي سو عرفن جرين صلى الله عليه وسلم أسوا وحاو مرسل بل لديد كيسا لغا سمين جري عرف يودو قميشو قوان أكسن رسولك عليه الصلاة والسلام قصل كيسوحو أبضنا إنو دول عديو بينما قصلك وياي قيب كم إذا فرحده نبي محمد صلى الله عليه وسلم جرى عليه الصلاة والسلام أنت بضل مركو قصلي صلى الله عليه وسلم هذا الكيس النبي محمد مركو هذا يقف والبفهم يجري يقول سعلي يا مفهم ما جرتو روح والبوافهم يجري هذا الكصدح جربوا إلي سعلي يا سعلي يا مركو قف والبفهم يجري هذا الكيس قف والبهذا الكيس مقلي حسون جري صعد أنا هين قف إن عاجس يا كسلان وهيو سعود كيس سعود قيمة بضم بسعود جري صلى الله عليه وسلم طبيعة دي سيئة دغن كيسية نلوشي سو قرآن كايوها رسولك عليه الصلاة والسلام وحوها ميت صوب بوغضة أصحاب تيسة أنصار هذين نغطو عرورتو دو سلامي جري مدح مسيح جري لنكن جري عرورتا أنصارين يا ساحب ديس عرورتو دا رسولك عليه الصلاة والسلام للكو اسكا غفري سن جري وما هي ميت كبر بضن كرسي ايو في إير هذي موسو دي جري للكاسو اسكا غفري سن جري صلى الله عليه وسلم dulku wax ku cunay jiray alayhi salaam miiska cuntada iyo soomaan gabriyaan la keenay ee kuraasa lagu wada wareejinay waxa dantiisa ma ahayn yaa noqof adduunyo ma ahayn dulku wax ku cunay jiray dulku iska fariisin jiray sallallahu alayhi wasallam dadka kan ugu naxariis badan buu ahaa marka caruurta imaato dhamaantii suu xaa mid naxariis badan sida ilaahay quraanka uu ku tilmaamay wuxuu ahaa mid turid badan sida ilaahay quraanka uu ku tilmaamay tabaaraka wa taala qof hadduu wax weydiisto wuu ballan qaadi jiray hadduu marka hayana waa siin jiray ilaa uu Jaabir yiri weligay nabi maxamed ma arag oo wax la weydiistay oo yiri la maya laakiin wuxuu dhihi jiray hadduu hayana ho hadduu sahayno wuxuu leeyahay waqtiga igu soo noqo sallallahu alayhi wasallam rasuulka ilaahay ma san taagi jirin mana iskibrin jirin wuxuu ahaa mid xanaaneeya garoobada iyo masaakiinta ilaa abu talib gabaygiisu ku amaanay inu yahay cismatan lil aramin meelaha garoobada iyo masaakiinta ay ku soo hoydaan ay ku soo cararaan inay nabi maxamed yahay ayuu ku tilmaamay abu talib nabigu sidaa ku tilmaamay alayhi salaatu wasalaam rasuulka ilaahi alayhi salaatu wasalaam ka ugu wanaagsan ugu deeqda badan dadka ugu geesinimada badan buu ahaa rasuulka alayhi salaatu wasalaam akhlaaqda kuwa ugu nibca waxaa ka mid ah beenta iyo ma aragtay waxyaha noocaasa shabaha xishoodkiisu gabadha yarta ee bikaarada ee qolkeeda ku jirta ayuu ka darnaa laakiin marka xaqqa difaaciisa imaato dadka waa ugu geesisana sallallahu alayhi wasallam weligii naftiisa ma argoosan sallallahu alayhi wasallam magac kasto xun oo laga cararo way ku tilmaamay macadaalika naftiisa ma argoosan maalin maalmaha kamida waa u dhoola cadeyn jir laakiin xaqqa ilaahay buu difaaci jiray tabaaraka wa taala caruurtu soo maraya meelahaas kadib waa salaamaya kadib waa dhunqanaya sallallahu alayhi wasallam wixii wanaagsan oo macaan iyo wixii carafsan oo dhan buu jeceliyey laana isagaa carafsan waxbuu bixin jiray waxbuu dadka ugu deeqi jiray waxbuu dhiibi jiray sida isagoo aan moodid ba inuusan faqriba ka cabsanaynba
اسكب بحين جري صلى الله عليه وسلم قركي سقر قرحسن وانت بحي أيها عليه الصلاة والسلام إلهي أنك يا أذنك بأ نبي قاس محمد عليه الصلاة والسلام يسحاب ديسي هنا وضا كل ميو هنا وضا دجيو جنة ديسة جنة الفردوس إلهي لأنه إرساق إخلاص إيا متابعه أين راعنا النبي محمد عليه الصلاة والسلام أين أخلاق ديسة دي نعكستنا لشو مركي ما طعنا كبرنا هقامية دوني دو صامر وكوان أكسل ما تشير بايدها وأكوية عن رمي سنين رسالة ديسة نبي محمد عليه الصلاة والسلام نلاش دينا عكستا إنه رادين إنه ما أنت يعني كل رادين إنه كقول يسنا نبي محمد أنا قطعنا قوش هذا وهلنا إن شاء الله تعالى نبي قاسوي نبي قام ربنا برنا عليه الصلاة والسلام وأقنا الرسول كان عليه الصلاة والسلام فرد قاني مثل ما ذا إن القصو كوبي كان سير ذي سعرفت بطنين يدغن كيس صلى الله عليه وسلم لكن وأقنا إنه عرب قريشي أهر ربني هاشمة صلى الله عليه وسلم لضلي صبح سنين صلى الله عليه وسلم سدا عان كان إن لبيتهم كبشة ربيع الأول عام الفيل سنة كيلو يقاني شنبغل تضبات إيه كودي هوي ندي دا أمليسي مركو هويد وكسو بحي قبطي متقانا الشفاء بنتي عمر ويا عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه هويد سوي أبوغيس أيا سوكري لأن أبيس سوى علوشة كوشرا يودنت أبوغيس أيا سوكري مركو هويد دمطي markii uu gudintay Abu Talib ba qaanta ku hayay sallallahu alayhi wa sallam kaaso islaam iyo diin iyo quraan ba asagoon loo soo dajin ku sifoobay akhlaaq iyo wanaag iyo dhowr sanaan ilaahay quraysh amaaneen saadiqul amin hatta adiyash quraysh waa weyn markay isqabtaan asaga la dhig jir kala ka talay soo wiil yar sallallahu alayhi wa sallam markay ogaadeen runtiisa iyo dhaqankiisa iyo dhowr sanaantiis ila markay isku khilaafeen kaacabada dhagax markay dhigayeen reerkii dhigi lahaa qabiilkii dhigi lahaa isku khilaafeen oo ay markii dambe dhahayn Muhammad oo kale (alayhi salaatu wasalaam) oo yiri mar soo qabta dhagaxana ku dhaxrida qabiilkaana dhinacaan qaba dhinacaana qaba hal mar wada dhiga ilaa sidaa uu xukumay sallallahu alayhi wasallam markii la dhalayna kaacabada la soo galiyay sallallahu alayhi wasallam soo looga barakeeyay markuu dhashay Abdul Muttalib awgiisa kaacabadu geeyay isagoo bishaareysanaya oo faraxsan ilaahayna maarati tabaaraka wa ta'ala uga mahadcelinayo kadib uu xukumay magacaabay Muhammad kii loo mahadceliyay sallallahu alayhi wasallam